khaasatan waxaan rabaa inaan xuso ciidamo waxaa jira aad u fara badan oo tababar noogu maqan ay ugu horeeyaan ciidankii ugu badnaa aan dibadda dalka dibaddiisa aan geenay oo dhan 5,000 oo hadda lagu tababarayo ama tababarkooda ku dhammaystay dalka Eritrea ciidankaasi tababarkoodu waxay dhammaysteen sanadkii la soo dhaafay dhexdhexaadkiisii iyadoo la rabay in la keeno dib baan u dhignay sababtoo ah xaaladda siyaasadeed iyo doorashada aan ku jirnay inay saamayso madaxweyne ciidankaas waa ku diyaar waxaa loo tababaray ciidanka qaybahooda kala duwan marka ugu horeysa waxaan rajeynayaa ciidankaas inay soo noqdaan oo ay ka howlgalaan si ay dalkooda uga xoreeyaan argagixisada al-shabaab wax kale oo aniga ku tilmaamaqan dhalinyaradaas waa la iibsaday dadkii ka shaqeynayay ciidankaas dagaal ka qayb galay iyo kan bay sameeyaan markii ciidanka wadanka yimaadaan ay arkaan way yaxyixi doonaan waa la qaaday waa la xaabiyey Eritrea lagu shubay tababaray ku maqan yihiin ciidamadii ilaa waa niman dhalinyaro oo intaan mageen ka baxayn la qalday xaqana la iibsaday waa la iibsaday maxaa ku tilmaam kartaa adiga wax kale oo aniga ku tilmaamaqan dhalinyaradaas waa la iibsaday Eritrea la geeyey war iyo wacaal wax u haya ma leh war soo duulay oo xaggay xag ka soo duulay oo waa dhinteen oo Aksum ay ka dagaalameen oo xaggay tageen Makala lagu laayay iyo xaggay dhaceen iyo muxuu buuraha ay ka daateen oo qaran muxuu ay ka dhaceen oo waa dhinteen oo waa saano dawladdii dhalinyaradii qaaday hal maalin inta dadka soo hor istaagaan dhalinyarada laga hadlayo xaalkoodu waa sidaan ma ayan dhihin ilaa wili ma aqbalin Eritrea dhalinyaro u dirna xataa wili ma aqbalin iska daa Eritrea dhexdeeda waxay kula sugan yihiin waa mid aan leeyahay dhalinyarada waa la iibsaday ninna kuma dhaco inuu idaacadda inta soo istaagi lahaa dhalinyaradii aan iibsanay halkaasay ku dambeeyeen kuma dhaco waxaan leeyahay dowladda iyo raggii siyaasiyiinta ahaa kuwa hadda jooga iyo kuwa berigii dhalinyaradu ay bixiis xilalka hay laakiin hadda aan xilka haynin intaba mas'uuliyada ka saaran waa inay sheegaan dhalinyaradaas xaalkooda haddii ilmaheenniina saas aanan madaxdii UN-ka hadda ka hadlo waxa jimciyadda qurumaha ka dhexaysa ka hadlo hayso oo leh waxaan soo ogaanay in dhalinyaro Soomaaliyeed oo Soomaaliya laga qaado Eritrea tababar loo geeyay dagaal inay ka galeen Ethiopia dhexdeedii Aksum iyo meelaheeda ay ka dagaalameen aan soo ogaanay wararkaas aan helnay leeyihiin ayaga raadiyo ka waramo waa dawladdeena maxaa ku dhacay maxay uga warami laadahay war xataa wiilasha meeshaan u dirnay dagaalkaas waa galeen anagu umaana diray yiraahdo in kara haday doonaan waa u dirnay oo dalaan saaxiibna lahaayay wax ka difaacayeen dan Soomaalida ku jirtay ha noo sheegaan ha noo qanciyaan waxaan codsan lahaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay kala saaraan ajandaha siyaasiga iyo ajandaha qaranka xawla jeeda ciidan Soomaaliyeed in la dhiso waa ajanda qaran yaa ka soo jeeda ciidankan waxa loo dacaayadeynayo oo beenta looga sheegayo oo waalidiintaas caloosha looga soo tuurayo oo loo dhibaateynayo dad mas'uuliyiin oo Soomaaliya baa sameynaya haddaad ogtahayna maanta madaxweyne Maxamed Abdullaahi Farmaajo markuu xilka wareejinay xil wareejintii buu ku daray ciidankaas maqan tababar bay u maqan yihiin madaxweyne la wareeg maanta madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu haystaa fursad qaali ah oo dahabi ah oo dalkana dib uga shaqeyn karo amniga dalkana uga shaqeyn karo waana wixii asaga ka horeeyay la qabtay madaxweyne kastana wixii hore loo qabtay waa inuu sii anbaqaadaa marka runtii dadkii ka shaqeynayay ciidankaas dagaal ka qayb galay iyo kan bay sameeyaan markii ciidanka wadanka yimaadaan ay arkaan way yaxyixi doonaan. Thank you for listening. Please make sure to share, like, and subscribe to Runta News channel on YouTube, Facebook, and Twitter.